مددي ساعد كل دوي أي دعوت السعودية طلابة طلابة يقضبضي لصو مري يهير كستول مري يو وحا كم وقتي قدوميها محكمة دونا أي شاكتي ودي وح أمد أو وضفران أح إن مروال با سوماليا أي كبولي ستي لغا بلاو وحا لغا بريلمينر أبتشاكشن ودي بدو دي أحيدو هرريسي إناني محكمة دي اختصاص اللهين لغو حجيو ومحمود حكم كسو سارتي لباكن تطبيع طبعا لغو حجيو مي هل كخدكو كتشيح ميو بارا لالك ليرا وهي محكمة دي دي سوماليا سو تشيدين تيدي هل كلغا ميقايو أما لغا تشيحيانا قادتي لغو حجيو دودو هو دي أها حقا أمنيغا إيا قوالكا أي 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 وحيالي ساو لغيري نبدقلي درر أي كيني كرتامي جرتو لغو حجيو إن هوري لوغي هشيي ilaa 97-kii ee laga heshiiyo Soomaaliyana ka aamustay taana maxkamaddu tiri waxba kama jiraan muddadii burburku jiray waay maxkamaddu u qiimeysay Soomaaliya inaanay waqtiga garteeda naqsin karin marnaba nase ayna ka tanaasulin 2005 wixii ka dambeeyay iyo markii ka horeysay dawladda Soomaaliya jirtay marka geedi socodka dacwada iyo xukunka sida uu isu dabayaal marka aad u fiirsatid boqolkiiba boqol Soomaaliya run ahaantii waa ku guuleysatay coordinating line ka ayaa laga miiqay oo laga jeexay oo laba ah professional coordinating oo ka ay qaadatay maxkamaddu ah laakiin ay ku sameysay adjustment wax yar boqol iyo marka 22 kun oo mayl oo square ah ayaa marka hadii si kalena loo dhigo 110 mayl ayaa 12 Kenya ay ka heleysa oo madax meel uu loogu galiyay si aanay wax maxkamaddu u bixisay serious cut off aanu u dhicin marka runtii u dhab gashana ama fikirki ay ku diideen 4 garsoore ee kale waxa muuqanaysa in ay number walba xaq ku taagneen laakiin maxkamaddu dan mooday dacwada badankeeda iyo badka badeed badankiisa in Soomaaliya ku guuleysato wax yar oo miiq ah oo aan weynayn oo marin ah oo ay adjustment ku sameysay adjustment kaas haddii uu qaadano luqadda qalaad waliba minor adjustment lagu sii macneeyay wax yar uun la yiri meel uu keenay madaxa uu geliyay si aanay maaragtay ay go'aanka ka soo baxay maxkamaddu oo uu noqdo wax dhamaan u cuntama boqolkiiba boqolse Soomaaliya waa guuleysatay geedi socodka qof kasta loo yara oo akhriya ama sharciga u dhaba gala waa uu fahmayaa meel walba dooda Soomaaliya in la qaadanayo ta Kenyana la diiday meel walba dooda Soomaaliya inay tahay aasaaskii sharciga ahaa ta Kenyana ay maaragtay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn oo xaqiiq ku dhisnay aad iyo aad ugu faraxsanahay marka hore inaan soo dhaweyno go'aankii maxkamadda caalamiga ahaa ICJ go'aan dhalgal ah oo taariikh galshay ayuu noqday waxaan kaloo rabaa inaan idinka idin hambalyeeyo saraakiishiina garyaqaanadiina xafiiskayga ra-iisul wasaaraha tiimka uu hoggaaminayo abukaatayaasha Suleymaan Yuusuf Garaad iyo walaalkay Faisal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat runtii farxaday maanta ii tahay inaan tiimkii soo halgamay muddo badan hawshan ku soo jiray aan u mahadceliyo la-aantiin maanta meesha aan joogno ma gaarnayn dadaal iyo karti iyo hufnaanta aad muujiseen aad ayaan ugu faraxsanahay aniga ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay hambalyo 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 shacabka Soomaaliyeed oo idinku diirsaday hawsha baaxadda leh ee adag ee aad u qabateen waa soo dhaweynayaa waan ku faraxsanahay waan idin hambalyeynayaa waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan shacabka Soomaaliyeed uga sheego muddo ayay arintan la soo jihadeeyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed sidaan hore u sheegay gabadha iyo wiilka ku nool Garissa Jigjiga Jabuuti Hargeysa Muqdisho dhammaan hawsha aad wadaan way u hangal taagayeen wayna sugayeen guushan marka guul hal gobol ama laba gobol ay leedahay maana waa guul ay leedahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayna sugayeen ayna u damqanayeen marka saa darteed farxadda waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo idinkaga hambalyeeyo shacabka Soomaaliyeedna uga hambalyeeyo meel kasta ay joogaan walaalkeen engineer Saalax Allahu naxariisto oo ah engineerkii hawshan maanta qaybta laga hadlayay
دیگه ای لال که بد ادویه قانه یا کنترویشن که وقف عنا حق توبگرافیه دقیب وین کس وقایطی الهی قبر کیس واسعیه شعب کس مالیان نوحان لیه اسود دعایه انجنیر سالیحی اینو الهی جنت الفردوس سی وقل کیس نوحان لیه های مبروک آبها صبر الله نقصی لکن هول وین ایو قبط فیصل مرکا سیدو کل وحان ربا اینان امهد علیو لو يردين ولاشين مونا شرمان او رنتي هاوشان بلاو قيدي قيب لباحة كل هيد إلا حدنا اي دبت تاقنيت ايدان وامها دعليني وحان كلو ربا هالكان سيدا شعبك سوماريه دي اوقيهين ان حكومة دان دولاد دان دولاد دي كوه الرئيسي مضانا مدحويني حسن شيق محمود او اها ابيهي قيي كيسكاس محكمة دا عالمي قا هيك او بلاوی دی سجلها و اوجام هد علی نیا مانت گوش لوجوگان سجع هرمود آها سیدو کلم دحونه اینا محمد عبدالله فرمادجو او سجعنا مانت سوگرسی میشه گوش ای مانت طالو سجعنا الله کسک مهد سجع اسکله و اوجام هد علی نیا دولتی کمیلگار که دو جامینای مدحونه شیخ شریف یه برلبان کیس او رنتی قبلی حال کسک قاطی نهوشان سیدو کلا این ربعیگان اینا اوجام هد علیو سیدو کاله داد که کس و قیب قاطی ای کجرت و وزیر دینی هر فوزیه حجی آدن ایدن و امه علنا یا مرکه هد انتی انکتگان و حنلیه و مهسنتی نادیله رزار سیدی اد لاسعوتی رزار حین کن و شرحی کیس که بده سومالی حکم کی شل سواب حی وحوق جبجبی سعوت کی دیره و ترد بدنای و جهدی که بدن لگلی امت سومالیت قیبه هد کل دوونی و گان کی هد کس و قیب قاطین وحنا تسالة نبقى وياهي كرتدا إيو متقانا أودا لدك سوماليا دي هوغان كيس كجرتا وونا جرتا إنا إلاليان دفاعي دا قرن مدا إيو سفرانة تيك سوماليا قيبه إذا كالدوما مرول هاهات أم بدا هاهات أم عير هاهاتو وكوهر ماني سا مركز سنة حسي حوليان وجيري ساقفك سو دمع كقالو إن أودا سوماليا iyo dul badeed keda iyo cirkeeda dulkeeda gurka galo inuu qaato hukumkii shala soo baxay reesare reserve hayn kaas faa'u sharxay qaabku uu soo baxay guushi inta badan Soomaaliya raacday laakiin qaabki leenka baseline ka loo sameeyay ama markii baseline la sameeyay base point sax leeyahay jiro la sameeyo maxkamaddu jurisprudence-geedii ahaa in ay raacdo ay ku dhisin leenka و مدت در حکومت دستور سری سی پرکتیس آها و کبرتی این کبرتنا این جوسپورنسی پرکتیس که یو حر که انکلوس کل سینی رولس که محکمه دیو حدن وح تغییری میشن هن این کلا حتی ریپارچر که جلسی لین که کل سینسیو مرکه ایکتید قرار دی این حکومت دهور دستور سری جرتی یو جاجس که کهری می‌د حکم که قاب کلین کلوجی هیو دمانت و یه توصیه نمکته هی پرکتیس سب و محکم دو هد ایسه می‌سی و لحیرسن این لینکی ارجسمنت لوس می‌یو با واحد کیس سومالی هد کو سبیانی جسپونس سب لامی وی دروفت ای کوکلفتای این ای عطسیگی اپلیکیشن دین کجری و لحیر سناین عنی کودی سنسی قاب کن لو جای حیو سومالی کود بیسته این کله حاتو و حکو کلفه معنا ایده و حکو بحسی سر زیر کوینگ شرع سیریس کت و حلها و ده میشن کین بدی و کحر منیس ظروف نو عاسو کلتا مرکا دو دو سومالی ایگی استهدا حکم کو سواب حی حکم کانا و حک فرن و آبیل میچرن مرکا لا ايغو حيارك وكوليسين هاي اي سي جي ده كوليسين تاي لكن واح كفران كليه وعلى وشي لابدا شينا هادا وامين انتو بتايشي كلاح الرسان ايجيس اللو سميه لابدا انا هادا انا وامو سعرنو ده وان اقبلني حكم كي سيدو ويهي ولا لهن كينيا ماانت مدحوينو هو دي سبي جي دي هادا لكي لاشال السعودي مفولونينو ايو متخانا ايو هو لها نوع عسكرة تاواس عدا لكن أنا واحد لاسو جاي وملكية رولكا أنت عيرتا أو نلاقي الرأي مركز لقته ملكية رولكا سومالي على لاسو جاي هدي ملكية أنا لاسو جاينا هون الشيب كي سومالي وكوري جاي ومرن كي مركز واحد تستيج مرن أكو جرني هذا نوع حد جوجن يصير الحاشاء
marka stage-ka lahaanshaha wuxuu nasiinayaa in cid kasoo damac ka geli kartaan dee sida inaan ula xisaabtano international law u raacno inay soo faragashato dowladda Kenya inay xukunka aqbashana aan ku dadaalno annagoo mareyna charterka axdiga qaramada midoobay oo security council-ka la isticmaalaya ilan articleka articlistka maxkamadda dhisayo 9-4-9-2 kabilaa 9-6 oo xeerka axdiga qaramada midoobay wuxuu tilmaamayaa haddii xukunkii la fulin waayo majoriska security council-ka uu sameyn doono marka kaliya waxaan un xaqiijinaynaa horta maanta inaan leenahay xuduud badeed caalami ah. This is waxa waaye waa wax aan weligeed aan dhicin waaye, xuduud badeed caalami ah oo annaga iyo Kenya noo yaalla oo caalamku dhan uu aqoonsan yahay oo maxkamadda soo saartay waa the biggest achievement oo aan gaarnay weeye. Dee markii uun maxkamad ay tagtana waxa weeye markii ay maxkamad ay tagtana waxa weeye arrintu kulli sidaad wax u darabtay uma wada helaysid marka waa qanacsanahay runtii xukunkaas. Waxaan kuga noqonayaa oo keliya un arrinta istraatiijiyada u baahan, runtii istraatiijiyad bay u baahan tahay sidii go'aankan uu dhaqangeli lahaa. Shalay markaan maxkamadda tageenay bad lagu muransan yahay ayaa jirtay, bad xuduuddeeda la yaqaano ama la ogol yahay ma jirin. Waxaan la soo laabanay badi lagu muransanaa inteeda badan amaba dhammaanteed marka laga reebo qaybta ere laga jaray in ay hadda sharciyan annaga gacanteena ku jirto. Marka taas waa libin in loo arko waaye. Ra-iisul wasaare aad u mahadsan tahay iyo tiimka khubarada awraalaha iyo xeer ilaaliyaha iyo dhammaan waa idinkaga mahadcelinaya mar labaad. Waa run howl bilow hadday noo tahay sidaan ku ballanayna ballanteenu waa markaad soo noqotaan inaad waqti iyo balan ila timaadaan iyo budget iyo istraatiijiyada saan u dejin lahayn dhinaciga diyaar ayaan ka ahay. Waxaan mar labaad idin leeyahay waa mahadsan tihiin, waa guuleysateen, waa guuleysanay dhammaan shacabka Soomaaliyeedna wuu guuleystay. Waxaan idin leeyahay marka ugu dambeysa waxaan rabaa inaan Allah subxaanahu watacaala u mahadceliyo oo guushaan nasiyay bilowga noo ah Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu guusha noo dhammaystiro annagoo nool oo caafimaad qabnana aan helno baddaas oo khayraadkeeda Ilaahay uu na tuso. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayad ayow mahadsan.